السلام عليكم شكرا لماذا وحيكو سابسان تهي اسلامتان ايا اهيد ميدا كاليا اي ارورتي غوري جايا كوهدا يدونا وحي هيد انتا اي جوغان وديك اي جيهي نكيغو ميد مروال باكا الفتا ان لو كينو قبار كاي اي سيدان عيد لادا كغار ايساتو مروال بانو اي كبر يجرتي ان اي او كينان امو اي نكيغو سو غورسدو انتا اي مقاي هينو دانا ay ka shaqayn jirtay guriga nadaafadiisa ay aad iyo aad u jecleed laakiin islaantu waxay lahayd caado aad iyo aad u xun oo ay sameyn jirtay ayna abi jirtay xashiishada odaygaagu in fara badan waa uu kala hadlay wuxuuna ku yidhi aad baad weynaatay iska dhaaf laakiin yad mar walba waa ay diidi jirtay si walba loola hadlana waa ay diiday odaygeegana mar walba waxay ku odhan jirtay aamu adiga waxba kaama gelin xilligan xanuunsado ayaan eegi doonaa ina ka yaray dhashayna waxaa sheekh odayguna sidoo kale sheekh ayuu ahaa maalin ayuu ku yidhi hooyo waxaan rabaa in war aad iyo aad u farxad badan leh aan kuu sheego oon baryahaaba rabay inaan ku ogeysiiyo markaasa islaantii ku tiri ii sheeg ma khayr ayaa soo wadaa igu dheh gabadh ayaan ku geenayaa gurigan waa aan ku daalaye kelida ayaa gurigan ka shaqaynaya haa buu ku yidhi waxaan rabaa inaan gabadh soo guursado ka warama markaasuu ku yidhi aabihii aaba taasi waa khayr cid kuu diidan ma jirto gabadhana la soo hadal waalidkeegana u sheeg ku dheh markaana waa aan kuu dooni doonaaye markaasuu ku yidhi aaba arrinta aniga igu hale aniga ayaa soo dhammaynaya ayagii markii dambe waxa ugu duceeyey inankiisu inuu helo gabadh aad u fiican oon sida hooyadiiyo kale aan ahayn baryo kadib odaygii gabadhii yareyd inankiisa waa uu soo guuriyey arooskoogiina waa loo qabtay halkii bayna ku soo aroos galeen odaantii ka horna waa loo sameeyey arooskoogii markii dambe hooyadood bay u yimaadeen iyo aabahood aad iyo aad bay islaantii odaygiiba ugu farxeen wayna soo dhoweeyeen gabadhii iyo wiilkiiba waxayna ku yidhaahdeen horow socda qolkiinii waa diyaaray gabadhiina waxay ku tiri hooyo adiguna soo dhowow markii dambe waxa uga sheekeeyey inayna hooyadii waxyaabaha qabatoo dhan ayna faraha la gelin waa haddii aad rabtid inayna hooyaday afaarahaaga soo gelin wax walbay qabanayso u diidin markaasay ku tiri hooyadaa waa hooyadayoo kale waxyaaba xunxunna kolayba ma samaynayso waana qof aad u fiican aniguna waan ilaalin doonaa xiriirkayga dhexdayada ka dhexeeya anaha ka warwarin aroorta waxa ku sugaysa shaqa ora iska jiifso sidii bay ku secdeen maalintii dambena waxay noqotay maalin rabadaana beennimadii sheekhii ayaa eedaamay suxuurtiina waxay ahayd xilliga loo kacayo gabadhii markii eedaankii sheekhii maqashay ayaa ay soo booday iyadoo faraxsan oo isla xaafadda isku meel ayay isku iman doontaa si walba waa ay u kiciso waxay ku tirka suxuurtii ayaa la gaaray markay kari weyday iyada ayaa iska soo kacday wejigiina waa ay soo meedhatay markii wejigii dhammaysatay ayaa markii dambe waxay tagtay siday suxuurtii u sii diyaariso suxuurtiina kelideed ayaa diyaarisay egiyo inankiina suxuurtii ayay isisay suxuurtii aad iyo aad bay la dhaceen waaynay dhergeen aad iyo aadna way u ammaaneen inayna weligood cunin suxuurta intaa leeg markii dambena haddana waxay u samaysay shaah shaahiina waa ay cabeen gabadhii markii dambe waxay aragtay inayna joogin islaantii xaafadduba waxayna istariyadana soo toosi siday u soomto wayna ku garaacdo waxay ku tiri suxuurtii ayay gaadhay hooyo meeshan ka soo kac markaasay ku tiri waan daalanayay adigu cuntada ii dhig oo iska kaydaaf aniga ayaa soo kici doonay ayay soo kac bay ku tiri islaantii iyadoo xanaaqsan bay soo booday ku tiri naa horta afkaagan iskuma qaban kari miya orad meelaha ka raaso oo dadka kicikici adigoo cusub ayaad guryaha nagu garaacaysaaye hadhow toole maxaa samayn doontaa orad isla qajil lacaddii subax markii la tukaday bay ku tiri hooyadaa maanta suxuurtii ayaan u toosiyey si xunna baa ilala soo hadashee hooyadaa maxaa ku dhacay markaasuu ku yidhi hooyaday mana soomto lamana toosiye adiga maxaa kugu dhacay maxaa ku dhacay bay ku tiri maxanuun bay leedahay maxayna u soomin oyna u tuganna markaasuu ku yidhi hooyaday waxay leedahay balwad wayna neceb tahay dadka xilliyada hore soo toosiya ee ha ku meeraysan intayna ku karin oy gurigan ka adhiyin maad laadashiin ood ku tiraahdeen iska dhaaf balwadda maanad inankeegii ahayn waa maxay islaantan aad sidan kaga tegaysiin mid meel kaga tagtay ma jirta buu ku yidhi ee hooyaday balwadda waa laga kari waayey aabbana way ku xanaaqdaa hadduu ku yidhaahdo iskadaa markaasay tiri gabadhii
ومحي إسلامت نوعنا إن وحبك بقنين با إنا نسكد يو إنا نقبدا أسو بدلو إذي باي قبدا مركي دنبنا أي كوشيف ستاي مركي أي سلادي توكتاي أرورتي دنبا مركي أي سو بحدي يدي ماشي واي كسو كعدي وحي دونيسي إنا يسيس السميستو وحا عفر كالكو سمينا يو لو آدو فرحسن نواي سو كعدي داركي نواي سكسو بدشي دبادي نواي سو بحدي وليجي يأينا كريستينا شاقدي أي تكين يغو آدو درقسن ووليغو سحور لو سمين أي هاي مانين تيكو باد إسلانتي لابي يتوانكي أي سو كعدي مركي ساعة دي نقطي بخينا يغو عرار ريسا أي تميدي ما بخي وحي أرقتي كبادي يو نظيفيسي وح انتبعينا يالين نا أول بنواي إيكتي وحيني أرقتي ماشي أو ودا دلاليسا انتايني هرسنين كاسا يستري ماانتا تلو محاجرة اي قوريا سيدان لوغو نذيفيي مركاسا قبادي كتري سلانتي يدا وحبا عنين اي سيگار كيه قيشين ايسي قبادي با كتري اسكدا يعني قوحو ليه اي ديباتوين ادو فرابادان ادو قونا واحد تايا قفويني مركاسا كتري نايه ما يستري نلاشا يدي عياد كميرا استطي انتا سوسانو نين كاي جيهنا كاي قباي موي ديان ادو قونا واحد بلو دي اناد مالين والبا ادو قبستيد ووية ماها باي كتري عاف ماد كاقين اوفينين تانا واا صوم اي الهي واحد كبريدا انو صوم كاكارا عيو كاو سلانتي مروال بواي امسين سوحة كل هيد عامس بكا اما قالين اي نلاشا يدان هسو دحقانين اي اورا ديسكسو او هدي كالي اد نلاشا يدان انكاكر يواينا انا كايقا انيقا مركي هروا كوديسي وان كافوري دونا ودي ميكان اقل كايقا كباح مركي دنبي مغربكي ايالي اي دامي حافدي واي افورتي dadkii nawaysku soo urreen islaantii waxay ka dhamaawayday inay aad u qufacdo markaas uu kuuri inay keegi hooyo maxaa kugu dhacay maanta wad aad u la qufacaysa maduray ayaa kugu dhacay markaas ay ku tiri ma garanayay inay keegi yow baryahanba sidan ayaa igu bilaabmatay markaas uu kuuri waaqiiqa sunbabadaada ku guuraysay intaas oo sano imikana wuxuu kugu noqon doonaa kansar adigun baana kelida la ooyi doona intaas oo sano ayaan kugu lahayn iska jooji oo ilaahay u toobad keeno ilaahay u noqo adiguna waad madiidi jirtay iminkana waa rabadaan mana soo maysi maya sidaaha odhanina bay ku tiri waxaa rabaaba inaan iminka iska joojiyo laakiin ma garanayo habkan u joojin lahaa ee waanin baryayaa ii sheega fadhi ayaa ku tiri anigaa garanaya haddii aad hab walbaad rabo aad raacdid oonaad igu xaraaqin aniga ayaa kaa saari doona waxan fadhii oo dhanna waxay ku ogolaatay inay gabadhaasi daweyso gabadhiina waxay weydiiso waxay ku tiri hooyo haddaanad waxba ka qabin aniga ayaa ku baraya sida la iskaga yareeyo marka dambena waa joojin doontaa islaantii muddo aad u badan ayay gabadhii la dadaalaysay rabadaantii oo dhanna waxay ka saartay islaantii markii dambe waxaa lagu yidhi ka waran sidee ayaad noqotay islaantii waa iska joojisay wixii oo dhan sigaarkiina waa ay ka raysatay rabadaantii wuuna ka raacay sidii bayna islaantii iyaduna ku noqotay mid salaadeedii ilaalisa.